wanaagsan daawadayaal meel kasoo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga STN qaybta dhadhaab oon idinkaga imaanhayo oo idinla socodsiin anigoo maxamed baaruud xuseen waxaanu ku eegaynaa booqashada ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble uu kusoo gaaray dalkani kenya iyadoo maalintii shalay ahayd uu ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya uu booqasho ku imaaday dalkani kenya islamarkaana magaalo xeebeedka ama caasimada labaad ee dalkani uu kula kulmay madaxweynaha kenya uhuru muigai kenyatta islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga xiriirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqeynta nabadgelyada iyo sidoo kaleeto ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo isku socodka labada wadan iyo dal ee deriska. Haddaba cabdulaahi cusmaan xaaji aadan oo kamid a waxgaradka iyo mas-uuliyiinta xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ayaan weydiinaynaa bal dareenkiisa ku aadan iyo sida uu arko booqashada xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare uu madaxda ka yahay isagii usiiriis ay ku imaadeen dalkani kenya iyadoo aan ogeyn muddo ku dhawaad sanad iyo bar ayn xiriirka labada wadan uusan ahayn mid wanaagsan marka laga fiiriyo dhanka diblomaasiyadda islamarkaana marar badan ay arrintaasi soo laalaabatay. Cabdullaahi bal marka hore sida u aragtaa booqashada ra-iisul wasaaruhu ku joogo dalkani kenya? Maxamedow, aniga iyo inta ila midka ahba runtii aragti ahaan waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin guul noo ah haddaanu nahay soomaalida ku nool dalka kenya. Runtii waana uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha imaatinka uu ku imaaday dalka kenya. Marka waa ku faraxsan tahay? Aad baan ugu faraxsanahay, weliba waan soo dhoweynaynaa. Arrintan waxay ku socdaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda dalkani kenya ay laba maalmood ka hor booqatay muqdisho, islamarkaana ay ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa qaar ka mid ay la kulantay, casumaadna rasmiyan ay u geysay ra-iisul wasaaraha. Marka maxaa soo dadejiya la dhihi karaa ma casumaadaasba ma sidey arrinta durba oy ilaan hal maalin buu ka dambeeyay marka la fiiriyo maalinku ay wasiirka arrimaha dibadda ay tagtay soomaaliya? Maxamedow, waxaan horta waa ku talagal, waayo ra-iisul wasaaraha casumaad baa loo fidiyey. Casumaadda waqtiga loo fidiyeyna waxaa weeye waa waqtiga uu ma aragta waxaa loogu talagalay xilligan uu hadda joogo iyo maalin iyo xilliga ugu dambeysa waddanka uu ka bixi doono iyo maalinka uu soo galay intaba waa wax jaango-on oo loogu talagalay baa ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu ku imaado. Waxaadna moodaa runtii annagu ka soomaali haddaan nahay inay yididiile arrintaa iyada ay nagu dhalisay, waayo tusaale haddaan ku siiyo annaga qaxootiyada dalka kenya gaar ahaan kuwa dhadhaab caqabad weyn baa na haysatay. Xiriirka dalka kenya iyo soomaaliya madmadowga uu soo galay saameyn bay annaga nagu yeelatay haddaanu nahay qaxootiga. Waxaa dhacday in la yidhi ay dowladda kenya ay tiri qaxootigan dhadhaabeed iyo midka kakuma soomaalida ku nool waa in dalkoodii lagu celiyo bisha lixaad ee sanadka dambena xeryaha lagu soo afjaro. Arrinta arrin halis nagu ahbay ahayd ilaa haddana nagu ah. Waxaan meesha aan ma aragtaay yididiiladu ay naga soo gashay mar hadduu calaaqaadka labada dowladood uu hagaago waxaan aaminsannahay barasharka inay dowladda kenya ay naga qaadi doonto oo aan nafisi doonno oo cid ma aragtaay guura ama deg deg ku baxana dhihi doonto aysan jirin. Marka tan kenya iyo soomaaliya laga tago, maalintii ay wasiiradda arrimaha dibadda dalkani kenya ay booqan rabtay muqdisho, isla habeenkii ka horreeyay waxaa waraaq soo saaray dekreto madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo sheegay in ay mamnuuc tahay inta doorashada ay ka dhammaanayso in xukuumadda iyo mas-uuliyiinta iyo xafiisyada kala duwan ee dowladda ay xiriir aan dhehe ay la yeeshaan wax is-afgarada iyo heshiis ay wada saxiixdaan hay-ad ama dowlad ama cid kaleeto, islamarkaana waddanku xilligaasi kala guurka aan wax heshiisa la geli karin oo horlo cusub dekreto madaxweynena ahayd oo dadka qaarna way soo dhaweeyeen, waana arrin sharciya sida ay sharciyaqaanadu ku doodayaan. Arrintaa marka la fiiriyo, isla maalintii habeenka uu soo saaray madaxweynuhu waraaqdaasi, maalinteediba waxaa booqasho ku timid wasiirka arrimaha dibadda, maalin kadib waxaa imaaday ra-iisul wasaarihii oo kenya usoo duulay. Arrintaa dadku waxay leeyihiin khilaaf baa durba soo kala dhexgalay ra-iisul wasaarihii doorashada garwadeenka ka ahaa iyo madaxweynihii xilkan u dhiibay. Durba fila soomaaliya waxaa laga sheegayaa isqaqabsi iyo khilaaf soo isbaxaya la sheegaya. Arrintaas oo lama dhihi karo waxay dhabarjab ku tahay waanwaantii iyo geedi socodkii iyo maaragtay
arintii muqdisho ka socotay maxamed oo horta waxa jirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa kala hagaa dastuur awooda ra'iisul wasaaraha dastuurkay ku qeexanta ta madaxweynahaana dastuurkay ku qeexanta walaw uu dastuurku qabiyay yahay marka taa iyada kuma sii fogaanayno madaxweynaha laftirkiisu waqti xaadirkan waa xilgaarsiye awoodii madaxweynaha rasmiga ahayd ma laha waxa weeye waa xilgaarsiye waqti xaadirkan waddanka waxaa ka taliya ra'iisul wasaaraha ka taliya ra'iisul wasaaruhu inta ra'iisul wasaare kale oo bedelo uu ka imanayo xilka isagaa sii haynaya waan garti xilku wuxuu haynaya ilaa inta madaxweyne laga dooranayo markii madaxweyne la doorto waxaan filayaa iyo xukuumaddaas xilkooda way dhammaanayaan waa runta laakiin soolama dhigi karo khilaaf baa jira marka la fiiriyo dikreetada madaxweynaha soo baxday iyo ra'iisul wasaare si lafisa war-saxaafadeed soo saaray sheegay in ay xaq u leeyihiin inay sii wadaan xiriirka wada iyo shaqada kala duwan ama dalka loo hayo ama dadka loo hayo uu sheegay arrintan inay dastuuri tahay ma la isdhihi karaa durba waxaa iskhilaafay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii maxamedo horta inuu khilaaf jiro way cadda waana wax muuqda oo soomaalidu waxay ku mahmahdaa waa baryay sacba laguma qariyo khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu baryahan dambaba wuu soo jiitamayo wuu qarsoonaa laakiin hadduu bannaanka usoo baxay taa marka waxaa weeye anigu ka shaqsi ahaan horta siyaasi mi ihi walow aan nin oday ahoo ma aragtay wax soo arki jiray khilaafku wuu muuqdaa mehe wuu jiraa wuuna cad yahay cid kastoo soomaali abaana aragta imaatinka hadda ra'iisul wasaaruhu uu imanhaya dalka kenya tala madaxweynuhu uu ku lug leeyahay kuma uusan imanin hadday madaxweynuhu taladiisa ay tahayna ra'iisul wasaaraha dowladda soomaaliya kenya mana imaadeen heshiisna lama galeen calaaqaadna ma soo celiyeen taa marka khilaafku bannaanku u yaalla laakiin si kastoy tahayba annagu waan soo dhowaynaynaa ka soomaali ahaan ka qaxootiga dalka kenya jooga ahaan arrintaasi waxay noo tahay runtii arrin aanu ku faraxnay bay weeye waana waxaana weliba aan ma aragtay rajaynaynaa madaxweynaha dowladda kenya culaysyadina saaraa inuu naga qaadi doono waan gartay arrintan booqashada ra'iisul wasaaraha iyo dikreetadii madaxweynaha saddexdii beri ama afar labaatankii saacadood ugu dambeysay aad baa baraha bulshada lagu hadalayo soomaalidu falanqeyn iyo warbaahintu aad bay u falanqeynaysay waxyaabaha la isweydiin waxaa kamid a adiga inkastoo aada siyaasi ahayn haddana qof soomaaliyeed baa tahay arrimaha soomaaliyeed ku waraysa nacam xilligan kala guurka ah maxaa keenayay kulata in kenya ku dhiirato inay wafdi dirto in wafdi kale ay marti qaado dhaqdhaqaaqan inay samayso kolley dowladda kenya danaheeda arrintaa ku jirta markii intaan aan xagga waxa siyaasadeen anugu ku lag lahayn aan xagga isaga dhigo kenya danaheeda waxaa ka mid a qaadkii soomaaliya loo dhoofan jiray wuu taagan yahay ganacsigii soomaaliyana waxyaabo badan baa dalka kenya iyo magaalada nairobi kaga xidhan oo ganacsi leh waxyaabo kale oo daruuri a leh markaan siyaasadda xagga iskaga dhigo dee waabaad aragtaayoo kenyana dan baa kaga xidhan soomaaliya soomaaliyana dan baa kaga xidhan labada dalna waa laba dal oo deris ah inta badanna derisku ma kala maarmo haddana annagu ka soomaali ahaan dee gobol dhan oo soomaali abaa kenya ka mid ah waan gartay idinkaad haddii dadka qaxootiga muddadii xayiraadda uu saarnaa xiriirka labada waddan ama uu hakadkii madmadowgii mugdiga soo galay maxaa cawaaqib xumo idinka soo gaaray ama ka dhashay waxaa naga soo gaadhay wax walba oo dan ah oo aan soomaaliya ka ma aragtaa lahayn oo ama faa'iidooyin oo xagga dalka soomaaliya iyo xadka aan ka heli jirnay wuu istaagay gebi ahaanba xataa aan sharciyan annagaan intaan halkan ka baxnaana xadka soomaaliya aanan ka tallaabi karin oo dowladdu ma aragtay wax walba way xidhay sharci aan marka nairobi iyo dalka kenya aan ma aragtay aan ku aadna amaan kaga soo danaysannana ma lihin hay-adihii annaga waxna taakuleyn jiray
حتى دخاتيرتي غارسدن نوغو دو حدا انغا ان دكتور امتغي كرنو مركا واحد عيريري بان قالي او ولي با وحا وي عيريري ان قالي وا ميد ان لا نيف قبتوناي رونتي وا غرتي تاني 2017 كي مركا لا دورتي مدحوين هاد الحلكه هي ايو بارلمانكا هاد الحلكه كسي دمادو كلغودبا واح مسؤولين او كسودا دولد الصومالي مرك لقيت أقول أنت أنا خصوصا هاي سفارة الصومالي الله وجهي ما تي وحي كدم بي يكهر تونا رزولوشارنا ما يمانين وسيرنا ما يمانين مدحوين هالشيءين دولدي هور حسن الشيخ محمود وكله حنقرينا استقلت سنوي ما ذي أو غيران صدح رزولوشارنا أنت هو بأي ما ذين مدحوين هالش مامل قبل هذا أي ما ذين وسيره ده أي شيء جوكتوي ما نجرين مدولد دم بعدين هالمان سنة وحكر لين كذا مشغولي dowladdu hore dowladdan dowladaha idin kaga nugleed waa sida ma isdhaadeen walidin hilmaamada tii qaxooti dhadhaab markii dowlad Soomaali la fiiriyo horta mar rabo maadaama aanan siyaasi ahayn inaan waxyaabaha qaar kood aan ku sii milmo mar rabo laakiin annaga ka qaxooti ahaan waxa la dhigi kara ama dhab aba oo xaqiiq ah dowladdan maxamed abdullahi farmaajo oo madaxweynaha ka yahay gabi ahaanba wax faa'iido aan ka helay ma jirto maaha Soomaaliya mali anaga ka qaxooti ahaan aan intay culaysyadan arkay nagu dhacayeen ma aragtay xuduuduhu naga xirnaayeen aan caafimaad darro meeshan dadku ay noogaga dhamaanayeen hal mar ah xitaa safaarada intuu noo soo diray bal dadka qaxootiga meesha ku sugan ee aan madaxweynaha u ahay dibaatada ay mar walba ka cabanayaan ay waa ilaan way soognahay baraha bulshada 24 ka saac ka qeyliyeen online waan baabanaay ay kana noqonay wax walba dawladda Soomaaliya way naga warheysay dhag jalaqna loo ma siin marka 4 sano ee hadda in madaxweyna farmaajo uu xilka hayay anaga ka Soomaaliyeed ee qaxootiga dalka Kenya kuwa runti 4 sano ciqaabayno ahayd maxamedow 4 sano ciqaab abayno ahayd هل مسؤول او دلك الصوماليا كالصعدة بل انو انتو نصو ايغو وحيابها دباتوين كأنها يستح الى حتى انو نلا عركو حتى مدعن سفارت بهاد النيروبي جوكتا صوماليا اللغو معا وسفارت صوماليا نلليه هل مرة انت يا وحائي ماذا انن ليرا هاد وزيرك قرشين تقوه جمال لده يا مر نو اماضي oo safiirka ahaa dalka marag Nairobi safiir jooga aha hal mar uu noo imaaday halkii marna wuxuu yiri intiinan mas'uuliyiinta ee qaxootiga hoggaanka u haya baan baasaboor aad ku socotaan baan idin siin hayaa buu yiri baasaboorkiina nama siin ki kale madaxweyne farmaajo uu keenay safiirka ahaa ee tarsan waxaan dhigi karaa dawladda Kenya uu nagu sii dirayba wuxuu noo qabtay iska day dawladda Kenya uu nagu dirayba aad iyo aad dad mahsan tahay kaas wuxuu Cabdullaahi Cusmaan Haaji Aadan oo kamid mas'uuliyiinta xariiqa qaxootiga dhadhaab isla markaana ah shakhsi uu loolay arrimaha bulshada oo dhon daloola qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada waxana oga hadlay inaan ku wareysanaynay boqoshada ra'iisul wasaaraha dalkani boqoshada ra'iisul wasaaraha dalkani dalka Soomaaliya mudane oo ku imaaday dalkani Kenya oo maalmahan uu ku joogo iyo mufuud uu la kulmay ujeedadiisa dadka qaxootiga waxyaabaha ay ka faa'iideeyaan aniga oo Maxamed Baaruud Xuseen ee barnaamijkan la soo socodsiinay intaan barnaamijkan mid la mid ku kulmayna waad ay ka tagaysaa sidaas iyo fiican ayay salaam aleekum wa alaykum salaam